madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Suldaan Siciid Axmed oo ah xildhibaan asal ahaan ka soo jeeda jamhuuriyadda Soomaaliland, dhowaana loo doortay inuu ka mid noqdo golaha wakiilada ee dalka Finland, isla markaana xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee caasimadda dalkaasi Helsinki, isagoo noqday taariikhda markii u horreysay ee uu ka soo muuqda mas-uul asal ahaantiisu ay tahay madow saafiya oo aan iska dhal ahayni. Waxaana kulanka madaxweynaha ku weelinay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seelici, wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga mudane Siciid Tuulub Maxamed, iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka mudane Cabdilaahi Abuukar Cismaan. Xildhibaanka oo safarkiisii u horreeyay intii la doorto kaga baxo dalka Finland ayaa go'aansaday in imaaday dalkiisii hooyo jamhuuriyadda Soomaaliland oo maalmo kooban ku joogi doona booqasho, waxaana madaarka ku soo dhaweeyay wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ay wehelineen mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.